habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawa ee caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin dowladda indonesia ayaa b b c da u sheegtay inay dhisayso xarun cusub oo digniin ka bixisa sunaamida sanadka soo socda tirada dadkii ku dhintay sunaamidii sabtidii ayaa gaartay 429 qof kumanaan soo galootiga ee bartamaha amerika ayaa krismaska ku qaadanaya maanta jidadka mid ka mid a magaalooyinka ugu halista badan mexico warbixinno ayaanu idinkaga haynaa qodobadaasi sidoo kale iyadoo sanadkan 2018 uu sii dhammaanayo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu xiisaha badnaa ee aynu sanadkan sii deenay waxaana ka mid ah ilhaan cumar oo noqotay qofkii ugu horreeyey ee soomaali ah ee loo doorto aqalka kongareska ee maraykanka magaalada tan londonna tiradii ugu badnayd ee dhalinyaro soomaaliyeed ah ayaa mindiyo lagu laayay sanadkan kala soco b b c news somali telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waa tahay waxaanu ku bilaabaynaa dowladda waddanka indonesia waxa ay ku dhawaaqday in ay markaasi dhisi doonto xarun cusub oo digniin oo horudhac u ah sunaamida iyadoo dadkii ku dhintay dhulgariirkii sabtidii ay kor u dhaaftay 429 qof roobab mahiigaana oo ka daacay bartamaha indonesia ayaa sababay in hakad la geliyo dadaalada gargaarka ku dhawaad 1500 oo qof ayaa dhaawacmay dad badanna waxaa la la'yahay sida la sheegayo in ay halkaasi ay weli ay badqabaan dhulgariirka ayaa waxa uu burbur weyn u gaarsiiyey xeebaha koonfurta sumatra iyo waqooyiga jaffa waxaana muuqaaladani ay yihiin oo ay muujinayaan xeebaha waddankaasi oo weli laga raadinayo in ay jiraan dad markaasi ku badbaaday amaba ka samata baxay dhulgariirkaasi shaqaalaha samata bixinta weli waxay baadi goobayaan in ay jiri karaan dadkaasi ka badbaaday xaaladan adag waxaan maqalnay in xoogaa ka hor ay kooxdeena gaareen bulsho gaaraysa ilaa 800 oo qof ma ogin inay halkaas wada deganaayeen ama ay ku jiraan dad dhankooda usoo qaxay oo go'doomay markii sunaamiga uu dhacay si kastaba dadkan maysan helin gargaar oo dhan taniyo markuu dhulgariirka dhacay waxyaabaha asaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin marka musiibadan ay dhacdo sida darbaal iyo bustayaal sababtoo ah waa qabow habeenkii biyo nadiif ah oo yacbaan inkastoo jidadku ay ku go'een burburka guryaha iyo geedaha haddana waxaa jirta in dadka gurmadka samaynaya ay markaasi ay gaarayaan dhibaatooyinka halkaasi ka jirta oo ay sheegayaan in deegaano fogfog ay weli ka raadinayaan masiibada ay ku dhacday dad halkaasi ka samata baxay waxaana ay sheegayaan in ay tahay mid ka xun sidii markii hore la moodayay waxaana jirta in xarunta gobolka banten ay tahay mid xudun u ah howlaha gurmadka meydadka la helo ayaa la keenaa si loo garto sidoo kale waxaa la keenay caruur fara badan oo la sheegayo in waalidkood ay kala lumeen laakiin hay-aduhu waxay sheegayaan in biyaha iyo daawada gargaarkaba ay sii dhammaanayaan halkaasi kumanaan qof oo soo qaxay ayaa la dejiyey xeryo ay sameeyeen dowladaha dowladda iyo hay-adaha waxaana looga digayaa in aysan halis isgelin oo aysan dib ugu noqon guryahoodii wariyaha b b c da samiir xaashimi ayaa ku sugan galbeedka jaffa waxaa jirta digniin ilaa arbacada oo dowladda ay soo saartay waxaa laga digayaa sunaami waxaana loo sheegay dadka ku sugan xeebaha inay halkaasi ka fogaadaan badankoodana waa ay ka soo tageen goobahaas qaarkood waxa ay ku sugan yihiin xeryo ay sameeyeen dowladda iyo hay-adaha maxalliga laakiin waxaa jiro kuwo badan oo gudaha u sii galay waxayna asxaabtooda iyo qaraabadooda kula sugan yihiin meelo badqableh wayna isku dhex jiraan ma ahan in dhammaantood ay hal meel ku wada sugan yihiin waxa ay dowladda isku dayayso ayaa ah in la xaqiijiyo in dad badan la geeyo goobaha kala duwan ee gurmadka si loo caawiyo loona daaweeyo haddii xanuuno ay qabaan waxaa jiro warar soo dhacaya oo sheegaya in caruur badan iyo waalidkooda ay kala lumeen waxaana soo qaaday booliska waxaa la geeyey saldhigyada booliska si waalidkooda loogu raadiyo kuwo badanna waa la la'yahay weli kadib dhulgariirkii sunaami ee sabtidii dhacay
hadaba dhulgariirkan sunaamida ee dhimashada badan sababa waxaa la aaminsan yahay inuu ka dhashay fulkaanada la yidhaahdo Anacaracatu. Waxaana goobtani ay tahay baa la yidhi meesha ay ka dhacaan fulkaanaha ugu xun ee abid dhacay bishii Agoosto 1883, in ka badan 30,000 oo qof ayaa ku dhintay halkaasi. Dalka Indonesia waxaa ka dhaca 13% guud ahaan fulkaanooyinka dunida oo dhan ka dhaca, waxaana ku xiga dhulgariiro. Bishii September ee isla sanadkan 20,000 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariir xoog badan oo daba socday tsunami oo ku dhuftay xeebaha magaalada Palu. Sidoo kale ilaa 13 dal ayay si xun u saameysay dhulgariirkii tsunamidii ee December 2004, taasi oo keentay in xeebaha badweynta India ay ku dhintaan 228,000 oo qof. Markana aynu eegno waddanka Mexico, horaantii sanadkan ama bishan waxa aynu waddanka Mexico ay ogolaatay oo aanu ku soo warannay qorshe ah in dadka magangeliyo doonaya ay Mareykanka ay joogi karaan oo Mexico inta codsigooda markaasi laga shaqeynayo, iyadoo xaalad xun halkaasi ay ku jirto oo ay ku sugan yihiin magaalada la yiraahdo Tijuana. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Qoyska Samuel waxay filayeen inay nolol ka samaystaan Mareykanka, ma ahayn inay hadda ku noolaadaan teendha Mexico ku taala. Qaynuunka cusub waa in ay Mexico joogaan ay ku noolaadaan hoy aan rasmi ahayn inta ay sugayaan codsigooda magangelyo. Isbeddelka waa tallaabo ku meel gaara oo bani aadamnimo, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Mexico. Waxaa loo arkaa dal saddexaad oo ammaan ah. Sidee bay ammaan u tahay? Dhowaan laba dhallinyaro oo Honduras u dhalatay kana mid ahaa soo galootiga ayaa lagu dilay waddooyinka Tijuana. Waxaan soo aragnay Samuel, Arlina iyo cunugtooda Madeline oo inta badan safar ku jiray. Sida qoysaska qaxootiga, waxaa ka muuqatay saboolnimo, daal iyo in ay ka baxsanayeen khatar dagaal. Wax kasta ayay u soo mareen si ay halkan u soo gaaraan, mana doonayaan inay dib u laabtaan. Balse hadda bilooyin haddiiba aysan sanooyin noqon, waxa ay joogayaan mid ka mid ah magaalooyinka ugu halista badan Mexico. Dib uma laaban karno, maxaa yeelay burcadda Honduras joogta ayaa dil inoogu hanjabtay. Dhowr jeer ayay aniga guriga iga soo raadiyeen, waana ka soo cararay. Toddobaadyo adag ayay wax kasta kaga soo baxeen. Cuntadu way yar tahay, waxaana jira xaalad nadaafad darro. Magaalada waxaa laga furay xeradii labaad ee soo galootiga, mana ku filna. Boqolaal ayaa ku soo laabtay bartamaha Ameerika, waxayna mas'uuliyiinta Mexico ku dhiirigelinayaan inta kale inay sidaas sameeyaan oo ay ciidda Masiixigu ku laabtaan dalkooda. Waa go'aan in badan ka yaabiyey. Sidee magangelyo u weydiisanaa dal una joogaysaa dal kale macno ma samaynayso? Madaxweyne Trump wuu nacay habkii hore isagoo ku tilmaamay qaba oo daa. Isbeddelka waa waxa uu Mexico ka doonayo. Inkastoo heshiiska cusub hadda la sameeyey, haddana kuwa ku xadhnimay xuduudda way ku sii adag tahay. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Koox dable ah ayaa weerar ku qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Liibiya, magaalada caasimadda ee Tripoli. Warar dhinaca ammaanka ayaa sheegaya in ragga weerarka soo qaaday ay dhismaha gudaha u galeen, waxaana jirtay rasaas iyo qarax ka dhacay. Saddex qof ugu yaraan ayaa lagu dilay, mana jirto cid sheegatay weerarkaasi. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku marti qaaday Donald Trump inuu sanadka dambe soo booqdo si markaasi la iskugu dayo in ay iskala shaqeeyaan ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Suuriya. Aqalka cad waxay sheegeen in safarkaasi weli aan la qorshayn. Bal markana aynu eegno warbixinadii sanadkan ugu xiisaha badnaa ee aanu sii dayna, waxaa ka mid ahaa xisbiga dimuqraadiga ah oo la wareegay aqlabiyadda aqalka wakiilada kadib doorashooyinkii xilligii dhexe ee Mareykanka. Waxaa doorashooyinka ku soo baxay dumar badan, haweenkii guusha haleelayna waxaa ka mid ahayd Ilhaan Cumar oo ah gobar Soomaaliyeed, Caisha Afrax oo ka qayb gashay xafladii guusheeda oo ka dhacday magaalada Minneapolis ayaa warbixintan xilligaasi kasoo dirtay. Waxay u ahayd habeen xisbiga dimuqraadigu hantiyay guul ay u dabaaldegaan. Guushan waxaa u horseeday musharaxiin ay haween horkacayaan. Waa guul dabri doonta awoodda madaxweyne Donald Trump, waana habeen geli doona taariikhda Mareykanka. Waxaa markii ugu horreysay aqalka wakiilada loo doortay gabar Soomaali ah, Ilhaan Cumar, oo noqon doonta xil dhibaanada gobolka Minnesota. Ilhaan, oo horey u ahayd qaxooti, waxay sidoo kale noqon doontaa gabadhii labaad ee muslimad ah ee aqalkan loo doorto. Waxaa la midoobi doontaa Rashiida Daaleb, oo iyana isla xalay gobolka Michigan laga soo doortay.
kuwa tartankayga un ma aha laakiin dalka oo dhan dadku midnimo ayay ka doorteen baqdin midnimo ayay ka doorteen kala qaybsanaan runtiina waa waqti ay Soomaalida oo ku jirta liiska muslimiinta oo dalka laga mamnuucay in loo doorto Soomaaliyad qaxooti ah kongreska Minnesota farin cad ayay dirtay waana fursad lagu farxo guushu ma aheyn mid ku sinnayd iyada iyo qoyskeeda waxaa la wadaagay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota guud ahaanna dadka soo galootiga ah ee degan Mareykanka waan faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay maadaama ilhaan ay soo gashay waa ilhaan waa gabar Soomaali waayay waa gabar maxaladaha ay cilmile waa gabar weyn waayay waa gabar maxaladaha ay way ogtahay dibka haasto qof kasto Soomaali ah qof kasto refugee ah dadadu way yahay waa hun laakiin experience iyo khibradeeda aad bay u badan tahay waxyaalahan hadda haysta oo dadka Minnesota jooga haystana oo waxyaalaha ay iyadu ma gaarto soo martay oo waxyaalaha ay also dareensan tahay oo shaqadeeda ay personal tahay xisbiga jamhuuriga ayaa wali gacanta ku haya aqlabiyadda aqalka sare madaxweynuhu wuxuu si isdaba joog ah duulimaad ku mareeyay gobolada isagoo ka qayb galayay isku soo baxyo soo dangaarayay labadii bilood ee u dambeysay si kastaba ha ahaatee madaxweyne Trump wuxuu sheegtay guul weyn doorashooyinka dhexeeya Mareykanka ayaa waqti dheer la hadalhayay laakiin hadda waa ay soo afjarmeen musharaxiinta ayaa ku qaaday ballamo fara badan ololayaashoodii oo ay ka mid yihiin hagaajinta kaabayaasha caafimaadka iyo dhaqaalaha dadweynaha Mareykanka ayaana hadda sugaya in dhammaan ballamahaasi la oofiyo laakiin la wareega golaha wakiilada ee dimuqraadigu waxa ay ku noqon doonaan caqabad iyadoo hor istaagi karta dejinta sharciyada isla markaana carqaladeyn karta siyaasadiisa si kastaba ha ahaatee golayaasha wakiilada Mareykanka ayaa u qaybsan si la mid ah sida uu Mareykanku u qaybsan yahay Aisha Afrah BBC Minnesota warbixin kale oo xiiso leh ayaa inoo soo socda oo sanadkan aynu sameynay ee hanaga tagina wali waxa daawanaysaa barnaamijka caawiya caalamka ee BBC waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn dowladda Indonesia ayaa BBC da u sheegtay inay dhiseyso xarun cusub oo digniin ka bixisa tsunami-da sanadka 2019 iyadoo tirada dadkii ku dhintay tsunami-di sabtidii iminka ay gaartay 429 qof waxay u soo hayaameen riyo mustaqbal wanaagsan laakiin iminka kumanaan soo galootiga bartamaha Amerika ayaa maanta Christmaska waxay ku qaadanayaan jidad ka mid ah magaalooyinka ugu halista badan Mexico warbixinadii sanadka aynu sii deynaayo inuu ku jirnaa ugu yaraan 12 dhalinyaro Soomaali ah ayaa 12 bilood ee u dhaxeysay dhamaadkii sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii waxaa mindiyo loogu dilay magaalada London waa tiro aad looga noxo oo khalkhal ku abuurtay dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waddankan Britain Maxamed Xaraare ayaa u kuurgalay dhibaatadaasi warbixintan ayuuna ka diyaariyay bilowgii bishii August ee sanadkan waxaa dhacday qadar baa igu dhacday oo wiilkayga TC baa gashay maalin waxay talaada saddexdii galabnimo kor ka soo degtay waxaan wariyay qadan kariyay qadadan cun bariiskii muun cun wati bigsbu cunay kabacdina waxaan idiga uu furay aqalka uu furkii kor ka soo dejiyay iridda markuu saac u dhigay wuxuu yiri waxaan imanayaa 5 minute iridda albaabku furay wax yar inuu isugu banaanka taagano maleynayo waxaan maqlay gabar aan dhalay soo wacday wuxuu ugu tiri Cabdullaahi Mindiyal galiyay dhacdadani kuma koobna hooyadan oo keliya 12 bilood ee la soo dhaafay magaalada London waxaa lagu dilay ugu yaraan 12 qof oo Soomaali ah taasoo macnaheedu tahay in bishii tagtaa uu qof Soomaali ahi middu u dhimanayay aabahan oo naga codsaday inaan wajigiisa qarinno waxa uu iga sheekeeyay sida wiilkiisa loo mindiyeeyay oo markaa wuxuu lahaa imtixaanaadkii jaamacadda iyo wixii baa lagu jiray inuu library wax soo matqan akhriyo oo matqana gurubii kale too isaga ay jaamacadooda dhigtaan iyo wixii ay wada sameeyaan hawl wada qabtaan bay ahayd nasiibta waxaa dhacday in matqana lagu weeraray isugu stationka sii galay taas uu ka soo cararay isagoo ka cararay ba dhabarka midi laga garuftay markii horeeto isugu buu ogeen wejiga ayay kaga dhacday
waxaanu ka cararay. Wiilkiisu wuu ka bogsooday dhaawacyo ka soo gaaray dhabarka iyo wajiga. Hayeeshee nabadgelyadiisa darteed, dalkan waa laga dhoofiyey. Sida lagu xaqiijiyey macluumaadka booliska London dhawaantan daabacay, 4 bilood ee ugu horreysay sanadkan waxaa la dilay 5 qof oo Soomaali ah, kuwaas oo ay da'doodu u dhaxaysay 17 ilaa 36 sano. Abdullahi shan wiil buu dhashay isagoo yaraa. Yaraan buu ahaa, yaraanka wiilasha buu ahaa. Ani dhinacayga wuxuu ka ahaa baby. Sariirtu xataa ila seexan jiray. Abdullahi wiil yar ahaa. Wallaahi subaxii waxaan shaqan tegi jiray care. Sidii sokologan bixi jiray. Markaan baxo sariirtaydu tegi jiray. Markaan 10:30 caano iyo rooti soo gado, waa loo soo lugeeyaa gurigeenna xoogaa yar dhe buur yar. Gurigayga ilaa Iceland xoogaa la soo lugeyn jiray. Timekaas iga hor imaan jiray. Isagoo ordaayo caanaha iyo alxamdulillah rabbil caalamiin. Isagoo soo ordayo iga qaadayo alaabti. Inkastoo ay dambiyada mindiyuhu guud ahaan sii kordheen dalkan, haddana qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in iyaga si gaar ah loo bartilmaameedsado. Laba dhinac waaye. Dhinac horta waxaa jirta oo ka dhacday Layton, ciyaal Soomaali ah oo ka imaaday xaafadda Layton, ciyaal madow oo Laytonston ka imaadaan isdagaali jireen. Soo marka dagaalkii waa sii batay, adii sanadooyin wuxuu socday, laakiin heer waxay gaadheen oo cunug oo iska socdo oo Soomaali ah Soomaali ahaan wax oo isugu darsaday dagaalkaas iyo gang ninku ma jiro Soomaalinimo aa loo gelimidi. Laakiin dhinaca kalena waxaa jirta xaafaddan Woodgreen Tampak Lane ceel madow ee la dagaalan Tottenham. Soo marka sidii ayaga iska ay aarsanayeen ayagana marka Soomaali ahaan si loo geliya. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa caruurtooda ula soo cararay dalkan si ay uga helaan amni iyo mustaqbal. Laakiin qaar ka mid ahi waxa ay la darseen dhacdooyin naxdin leh. Caruurtii hore looga soo qixiyey colaadaha ayaa hadda lagu fakarayaa in dib loo qixiyo. Maxamed Xaraare, BBC London. Waxaa kale oo warbixinada sanadkan aanu sii daynay ka mid ahaa barnaamijyada mobilada oo tagaasida markaasi lagu dalbado mid haweenka u gaar ah ayaa la sameeyey. Nisa waa barnaamijka haweenka oo keliya ay ku dalban karaan tagaasida. Sidoo kale darawallada oo dhan waa haween ka shaqeeya. Barnaamijkana waxa uu siiyey hab ay gaadiidka ay ku safraan haweenka ay ku qanacsanaan yihiin tagaasida raggu wado, maadaama aysan arrimo diimeed iyo mid ammaanba ku qanacsanayn. Suhaybe Maxamed Badas ayaa ka warramaysa. Falalka xiriirka ee naxdinta leh ee ay la kulmeen iyo dhibaatada ay qaar ka mid ah darawaliintu u geystaan haweenka ayaa ah waxa ku dhiirageliyey Mehnaar Sarwaar in ay bilowdo ganacsigan. Waxay hadda un bilowday ab la yiraahdo Anisaa, taa oo macnaheedu yahay haween. Waa tagsi ku shaqeeya online-ka oo haween keliya ay darawale ka yihiin, dumar keliya ayayna qaadaan. Waxaan ragga u haynaa fursado badan. Waxay ku shaqeysan karaan Uber iyo Taxify. Dadka ugu badan ee badbaadinta u baahan waa dumarka. Marka waxaan isku dayeynaa in dumarka aan u fidanno adeeg u gaar ah oo ay u baahan yihiin. Ma ahan inaan dadka kala soocayno, ee waa un tayada dumarka oo sare loo qaadayo. Iyo in dumarka ay lahaadaan meel iyaga u gooni ah, maadaama ay wixiiba iska noqdeen wax ragga u badan yahay. Magaalada Nairobi waxaa lagu qiyaasaa in ay ka howlgalaan in ka badan 10,000 oo tagaasi ah, kuwaas oo celcelis ahaan midkiiba maalintii gala 4 safar, sida lagu sheegay xog rasmi ah. Taa oo qiimaha ganacsiga tagaasida magaalada ku qiyaastay in maalintiiba laga soo xareeyo $200,000. Dad badan ayaa ku shaqaysta tagaasida dalkan, inta badanna darawal waxaa ka ah rag. Halkan aan ku suganahay ugu yaraan 10 tagaasi ayaa taala. Mana jirto qof dumar ah oo iyagu kaxeeya tagaasida. Inkastoo inta badan tagaasida ay raggu wadaan ay yihiin kuwo ammaan ah oo la raaci karo, haddana dumar badan ayaa waxa ay dareemayaan in tagaasida ay dumarku wadaan ay ka qatar yar yihiin kuwa kale. Abkan cusub ee tagaasida ee Anisa ayaa durbaba noqday mid laga hadal haya magaaladan oo ay jeclaadeen haweenka Nairobi.
kalsooni aad ah ayaan dareemaa qofka darawalka ah marka ay tahay dumar. Waxaad dareemaysaa ammaan, waxaad dareemaysaa badqab. Dumarka darawalada ahna waa kuwa taxadar badan marka ay gaariga wadaan. Marka ay arrimaha afduubka iyo xadgudubyada ay yimaadaan, waxaad dareemaysaa marka uu qof dumara codsiga ka yimaado kalsooni. Adeega abka tagaasida ee Annisa ee haweenka oo kaliya loogu talagalay ayaa waxa uu bixiyaa adeegyo la mid ah kuwa laga bixiyo caalamka sida kuwa London Lady Shovers, Pink Ladies, Driver. Dhammaan shirkadahaasi oo dhan waxa ay ku suuq galeen inay wax ka qabanayaan ammaanka iyo dhibaatooyinka ay darawaliinta caadiga ah u geystaan haweenka rakaabka ah. Suhayba Badqas, BBC, Nairobi. Balmarkana dhinaca iyo Finland, sanad kasta 70,000 qof ayaa booqda dabaaldega loogu magacdaray World Village ee Helsinki ka dhaca. Waa munaasabad lagu xuso dhaqamada kala duwan ee dunida. Sanadkana, Shukri Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa ka mid ahay dadkii soo qabanqaabiyay warbixin ayaanu ka sameynay 10-kii bishii Agoost ee sanadkan. Magacay waa Shukri, waxaa ku dhashay Finland, Helsinki gaar ahaan, waxaana bartaa jaamacadda arrimaha bulshada. Waxaana ka shaqeeyaa urur la dhaho Money Heli RU. Waxaana ku shaqeeyaa warbixinta iyo warfaafinta iyo dhinaca wax soo saarinta. Maanta waxaan soo bandhigay anigi qolo kale bandhigaan saan u weyn, gaar ahaan tendada oo Money Nani Somi aan soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad ugu faraxsana hool weyn oo soo marnay 4 bilaa u shaqeynaya intaano dad inuu soo dhigo meel oo isku imaan karaan oo waqti si qaadan karaan. Aad iyo aad ugu faraxsana inaa ka ahay mid ku soo qabanqaabinayay. Beem sheegay hool weyn ee hadlaka alxamdulillah waan si wadnaan waan ku faraxsanahay. Waxa inta ka soo qayb galaan ugu yaraan sanad koray waxa ka soo qayb galaan 70,000 sanadkan ma ogno wili, laakiin hadda inta u jeedno wax ognahay in sanad koray ka badanay imaadeen, laakiin insha Allah waa arki doonaa. Aad iyo aad oo faraxsanahay in aan soo qaban qaabiye bandhigan oo isdhexgalka bulshada lagu talgalay. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan arkay intaas oo dhaqamoon oo isku imaaday hal meel, wada sheeko ka dhacay, waqti la isla qaatay. Aad aad ugu faraxsanahay. Maanta waxaa shaqada soo galay 2 saac subaxnimo, ilaa hadda waan joogaa, ilaa caawin waa sii wadaa. Bandhigan dad badan soo jiitay. Intaa hadda maqlay dhan waxaa wax positif leh ah waay. Intaa shaqeynay dhan waxa aad iyo aad iga farxiyay waxay ahayd in dad kasta igu dhahaan shaqo fiican aad qabatay, aad ugu faraxsanahay bandhigan aad soo dhigtay. Hadda camal tusaale ahaan naaq oo da'weyn ay imaatay igu dhahday, aad iyo aad ugu faraxsanahay in adoo kale ama dad adoo kale waxaan amal qabsan karaan. Masha Allah, gabadheed maanta waxaan halay qabatay, aad ugu faraxsanahay. Masha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Aamiin hooyo. Insha Allah, waa gaari waxa rabtid. Ugu dambeyntiina waxaan idiin haynaa orodyahanada ugu geesisan dunida. Waa tartanka sanadlaha ee maratoonka Antarctica ka dhaca. 17 orodyahan ayaa ka qayb galay 42 kilomitir tartankaas, iyadoo qabowgu uu ka hooseeyo 20 darajada Celsius ka yiraahdo. In la galo tartankan orodka qabowga badan ee adduunka waxaa ku kacay $17,000. Piotr Sachunia oo Poland u dhashay ayaana ku guuleystay, waxaana uu ordayay muddo 4 saacadood qabowgaasi dhexdiisa. Xasuusnow, wararka ugu waaweyn ee BBC Somali waxaad mar walba kala socon kartaa bbc.com/somali. Inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii caawaya caalamka, waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan. Thank you.